adeega maxkamada gurgura waa adeeg bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliland lagu gaarsiiyo geed kasta ee goob kasta nidaam cadaaladeed oo dhameystiran si bulshada danyarta ah ay u helaan adeeg cadaaladeed oo bilaash ah halkani waa magaalada Gibil iyo caasimadda gobolka waxna saaka soo gaaray gudoomiyaha maxkamada rafcaanka gobolka Maroodje Cali Suud Diiriye oo ay weheliyaan garsoorayaal kaaliyeyaal iyo sidoo kale gudoomiyaha qareenada Soomaaliland ayaa maxkamada magaalada Gibil iyo caasimadda gobolka saaka ka bilaabay dhageysiga dacwadii rafcaanka laga qaatay waxna saaka maxkamada Gibil lagu siyaasagal iyo toban daacwadood oo eedaysanayshi kala duwanaa ee kiisaskaasi qaar ka mid ah la fasaxay kuwa kalena la eeyay xukunka maxkamadda waxaana maxkamadda gobol degmada Gabeel ku soo dhaweeyay masuuliyiintani ka socda maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodje gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabeel Khadir Ibrahim Jaamac sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodje ayaa kulanno dardargelinta hawlaha shaqo ee maxkamadda Gabeel la yeeshay shaqaalaha kala duwan ee ka hawlgala maxkamadda magaalada Gabeel waxaan halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobol degmada Gabeel Khadir Ibrahim Jaamac heeraaliyaha gobolka Xuseen Cali Khayr iyo sidoo kale gudoomiyaha qareenada Soomaaliland waxana yidhaahdeen ka wato ee ka yimid gobolkii Hargeysa oo maanta noogu yimi shaqadu culus halkan u yimi runtii shaqadii halkan u yimaadeen oo aad u ballaadnayd waxay isku jirtay laba arimood arinta koowaad oo ah dacwadihii rafaanka laga qaatay ee maxkamadan gobolka degmada Gabeel ay hore u xukuntay inay rafaankooda halkan ku dhageystaan maadaama ay dadku awood u lahayn inay gobolkii Hargeysa intay tagaan waxa weeye ay halka ay ambiil u qaataan oo halka lagu dhageysto xakamaddu iyada u fududeysay iyadaana halkan ugu timi waan dhageysatay 29 dacwadood 29kii dacwadood halkan bay maxkamaddu ku gashay waan si fiican u go'aanay waa lagu gaaray arinta labaad runtii gudoomiyaha uu u socday yana waxay ahayd kormeer baadan garsoorka gobolka inuu xaaladooda iyo shaqadooda iyo nidaamka ay u shaqeynayaan iyadana uu kuurgal ku sameeyo taasina si fiican bay idan ugu dhamaatay aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa aad iyo aadna way u mahadsanayna dhammaan tiimkaasi shaqadooda si wanaagsan bay ugu gabagabowtay aad iyo aadna u mahadsanayna iyo garsoorayaal reeno oo halkan diyaar ugu ahaa xafiiska xeeraanta gobolka Gabeel si dacwadihii loo galo hore rafcaanka looga qaatay ee darajada labaad gudbay runtii maato kaliya ma ahayn toddobaadkii ugu dambeeyay waa garsoorayaashu way joogeen dacwaduhuna way socdeen waxa laga go'aan gaaray 19 dacwadood dewaajiba lagu tayo waxa weeyaan dewaajibna saarnaa weeye toddobaadkan ugu mashquulka badnayd baan u ahaa malaha bishan ugu dambeysay sidaas oo ay tahay hadda waxaan dareemayna inuu waajib gudanay xawaal xukumi dadkii xurriyad baa loo celiyay saasun bay uun lahaydun iyana waa ah gudoomiyaha qareenada gobolka Soomaaliland waxaan halkan maanta soo baxnay adeega maxkamadda gurgura oo halkan loogu soo baxay 29 dacwadood si dadka uga yaraado aan waqti badan iyo kharash uga bixin gobolka Gabeel maxkamad ugu soo baxday waxaa la galay 29 dacwadood anagu urur ahaan waxaanu bixinaynaa adeeg sharci oo bilaash ah saanu dadka ugu tawarno waa wax dhacda oo maxkamadda rafcaanka ku sameeyso inta badan gobolada ugu baxdo waana arrin aan aad ugu mahadnaqayno maxkamadda si fiican runtii dadkii wixii waxa la sii daayay iyo waxa la xukumayba soo kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodje Cali Suud Diiriye oo ka warramay ujeedka socdaalkoodani maanta maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodje oo ka koobnayd 6 garsoore 5 kaaliye ayaa halkan waxaanu u nimi inaanu ku dhageysano dacwadihii rafaanka laga soo qaatay xukunadii ay gaadhay maxkamadda gobol degmada Gabeel rafaanka ama ha soo qaadato xeeraalintu ama ha soo qaadato dadkii la xukumay maxkamadda rafaanku ujeedada uu timi waxay ahayd inay dacwadaha dhageysato waxay kaloo u timi inay xuq wareysi iyo kormeer ku sameeyso xabsiga gobol degmada Gabeel iyo sida ay shaqadu uga socoto maxkamaddan gobol degmada Gabeel alxamdulillaahi rabbil caalamiin dacwadihii 29 dacwadood ayaa la dhageystay oo dhammaantood la dhammaystiray ama la sii daayo qaar waa la xukumay qaar waa la sii daayay qaar xukunadii hore la ayiday way kala duwanaayeen dacwadaha ay maxkamaddu gasheen noocyadoodu tiradoodu 29 dacwadood ha ahaato laakiin dadka ku eedaysanaa ee rafaanka soo qaatay lambarkooda aad buu badnaa oo dad fara badan oo 34 gaaray ayaa ahaayeen dacwadahaasina way kala duwanaayeen waxyaalaha ay ku eedaysanaayeen iyo xukunadoodu ku dhacay dil baa ku jiray oo kiis dil oo culus baan maanta halkan ku galay oo aanu qofkii xukunay kadib markuu qiraal noqday markaatiyana ay ku aanu ku kaabnay kiiska culus ee dilka maxkamadda rafaanka maanta way ku dhawaaqday kiisaska waxaa ka mid ah kufsi waxaa ka mid ah khamri ka ganacsi waxaa ka mid ah dacwadihii qaadka oo maxaan ku yiraahdaa baabuurtiina dadkii loo celiyay ganaaxna la saaray iyagiina xukun iyo ganaax la isugu daray xadhigina laga khafiifiyey dhaawac baa ku jiray waxa kale oo iyaguna halkan dee nagala hawlgelayo iyaguna dacwadaha galay qareenadii oo gudoomiyaha ururka qareenadu waa halkaa fadhiyay hadlayay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii hawl wanaagsan
oo ah aanu arko inay mas'uuliyadna saaran iyo waajibkii aanu u idmareen oo aanu mar walba sameyno oo maxaan ku jiraa aanu ku faraxsanayn inaanu dadka iyo dalka u shaqeyno maadaama aan si aanu ugu fududeyno aanu maxkamadaha maxkamada rafaanku ay oo maxkamada wareegta dadka way u fududeysaa oo goobahooda ayay ugu tagtaa haday ciqaab tahay iyo haday madani tahayba annagu ugu tureyna inay dadku halka safar u soo galaan dhaqaale kaga baxo waqti kaga baxo maxkamada rafaanku iyada goobaheeda u timaada shaqadaana waa shaqo aan hore u wadnay haddana waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley oo shaqadiisa maxaan ku raasi raganamaal iyo karti uu wada iyo dhammaan garsoorayaasha ka hawlgala maxkamaddan gobol degmo Gabiley intaasii kadib guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Khadir Ibrahim Jaamac ayaa kormeer booqasho ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka si ay ku kurgalaan xaaladda maxabiista iyo sida uu jeelku u shaqeeyo iyo cabashooyinka ay qabaan maxabiista kala duwan ee ku jira halkani waxaana jeelka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiintani taliyaha xabsiga Gabiley Cabdirashiid waxaana uu yiri salaamaya guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley saaka oo khamiisa iyo shalay oo arbaca ahaydba shaqo badan oo xagga maxkamadda rafcaanka ayaa ka socotay gobolka oo saaka noo soo gabagabowday kala halkaasii kaalay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Cali Suude Diiriye oo ka waramay waxyaabaha ku soo arkay jeelkan una mahadnaqay taliyaha xabsiga waxaana uu yiri si nabada imika halkan aanu ka hadlaynaana waa xabsigii Gabiley dhexdiisa oo aniga iyo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley aanu gudihiisa galay aanu qaybtii dumarka galay aanu eegnay xaaladooda nololeed iyo xaaladooda caafimaad iyo halka ay seexdaan aanu u kuurgalay iyadoo xeerka nidaamka garsoorku ugu waajibanayo guddoomiyaha maxkamadda rafcaan ahaan inaan kormeer ku sameeyo xabsiyada oo mas'uuliyadda uu xeerisiinayo gudahaanu galay waxaanu ku soo aragnay maxaabiis xukuman balse ay noloshooda aad u fiican tahay caafimaadkooda aad u fiican yahay xaaladooda nadaafadeed ayaa aad u fiican tahay rag iyo dumarba waxaanu weydiiyey inay wax cabashada qabaan dhinac ay u tahay toona wax cabashaan ayay sheegin kormeerkaasi maanta uu noo soo gabagabowey aad iyo aadna waxaan guud ahaan ugu mahadnaqayaa ciidankan asluubta ee ka howlgala xabsigan xabsiguna sidiisaba waa dhaqan celin waa waxbarasho waa dib u dadayn qofkii in lagu soo celiyo nolol wanaagsan iyo qaab wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo waxbarasho la siiyo qofkii isagoo dembigii uu galay ka qoomamoonayo oo aqoonna helay in dib loo celiyo aad iyo aad baan xabsiga iyo ciidankiisaba ugu mahadnaqayaa taliyaba waayo la xajiyo telefishinka qaranka Gabiley.